qoysas barakacayaal ah oo ku sugan gobolka Hiiraan gaar ahaan magaalada Beledweyne ee xarunta gobolkaasi ayaa sheegay in ay soo food saartay xaalad adag oo dhanka nolosha ah. Qoysaskan ayaa waxa ay isugu jiraan kuwa ka kala yimid gobolada Bay, Bakool iyo sidoo kale deegaanka hoosaga magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, waxaana ay tilmaameen in ay haysato biyo la'aan baahsan, waxaana dhanka kale ay shaaciyeen in carruurtooda waxbarasho la'aan ay ku haysato gudaha kaamamkaasi ku yaalla magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Dhammaan hay'adaha ku shaqada leh arrimaha bani'aadanimada, dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo maamulka Hirshabelle ayay ugu baaqeen in ay soo gaaraan isla markaana ay ka caawiyaan xaaladan adag ee ay ku jiraan. Haawo Cali Ibraahim anigoo ah, waxaan ka hadlayaa walaalayaal. Kaamka Ceel Cali aan joognaa, hay'adaha samafalka waxaan ka codsanaynaa biyo iyo raashin iyo lacag midba ma haysano. 2 sano ka hor aan nooga dambeysay, intaasaan ka codsanaynaa. Waxaan ka hadlaa kaamka Ceel Cali, waxaan ka hadlaa biyo iyo baadba kuma haysano, waa ku rafaadsannahay, aqlay waa naga dudumeen, wax waxna siiyo kuma haysano, ayaa baad iyo biyoba male, danays kuma haysano, wax naga soo kar wareega male, cunto male, biyo male, baad male. Intaa ka reeda kaamanka waxaan hay'adaha ka codsanaynaa inaynu soo gaaraan oy waxna siiyaan oy soo booqdaan oo intay waa ayna dhahaan waa nagu socod yareeyeen waxayna siiyaan male, wax kuma haysano. Dadkan xooggiisa isku nool yahay, nin cajiin gasta, ninkii qoryo gurto, ninkii laba tacabo beer iska tacbado, ninkii suuqiisa ka shaqaysta oo ka dhacsado, beerihiina ayaxaa galay, wax kama haysano. Badarkii waa naga eber, cooskii ku fakalaheen waa naga eber, waxaadiin ku fakalaheen balkiin ku fakalaheen waa eber, ayaxaa intii oo dhanba liqay. Ma shaqaysan karin, waxaa jira dad cuuryaamiin ah, waxaa jira dad waalwaalan, dadkaas ayadoon shaqaysan karin. Kan xayiga oo noolaaba oo ordi karaaba wuxuu ku nool yahay inuu xaabo soo gurto iyo inuu aqbadaas oo wax ka qabsado iyo inuu cood soo gurto. Kan xayiga ahaba intaas ku nool, kii aan marka ama jiran ama waayeel ah ama cuuryaan ah ama canug ah wuxuu qabsan karaba malaha. Hay'adaha samafalka ama cid kastoo wax bixin karta deeqbixiyaalka ah, kaamkaas Ceel Cali cid walba oo wax uu keeni karto inay noo keenaan ayaan ku codsanaynaa. Cumar Guux, Raadiyaha UTV Ga City, Johor.